كسو دواد برنامج كاسبوعا يا ساينسكا اسبوعي لا سودا في كو اي لباتن ايبن سغال لباتن محاد دونيدا ساينسكا كسو كورداي هي اد الناسا ايا مركادي اوغو هوريساي كو دواقدي ان بيشا 2024 كا ان دد اي ادمي دونتو دد كاسي ميد كاميدا هنا وا غبر سدا اي شيغان محا بيشا لغا دونيا محا سناسا حد اي عودسنيسا وحان كو انكي دونا برنامجك مانتا سينسي هنا ذنوشك ايا شاقي ان اي صوصارين انتبيوتك يونيفرسالا او عضو والبحيطة حيوانة لغو داوين كرا واي كروموزوم ايا حوك ديراده لغا اغادي دومبرك ايراجة مرنبا ان اي سان اسكوميت نقن كرن ايا معلومات كالي وامركالي ايا برنامجك اسبوع لها اي ساين isbuucii u dambeeyay boga hay'adda NASA ayaa waxa lagu qoray qorshaha hay'addu ay leedahay 2024ka waxa ayna sheegtay in bisha dusheeda dad ay ku duudagi doonaan waxa ayna sidoo kale hay'addu ay raacsiisay dadka ugu horeeya ee safarka bisha loo diri doona waxa kamid ah gaban waxa ayna kooxdan astronautka ay ku soo dalxiisi doonaan dhinacyo kala duwan ee bisha kamid ah tanina laga soo bilaabo 1906kii waa guul kamid ah guulaha ugu waaweyn ee bani aadamka bar kale in bisha cagta uu dhigo lama ogo in hay'adda NASA safankani astronautka ee bisha dusheeda in si life ah dhulka loo soo tabin doono ama in kale balse hadda hay'adda NASA waxaa ka hortaagan dhowrshay in bisha ay booqato mid kamid ahna isbuucan ayay bogeeda ku sheegtay waxa ay u baahan tahay hay'addu qarash dhan $3.2 billion oo dollar si agabka degitaanka loo sii sameeyo waxa ayna dalabkan hay'adda NASA ay u gudbisay Kongareeska Mareykanka sida ay ku sheegeen bogooda sanadyadii u dambeeyay dowladuhu qaasatan Shiinaha, Ruushka iyo India waxa u socday dadaal iyo qorsho taas oo lagu doonayo in bisha dusheeda laga dhiso xarun tamarta energy-ga laga soo saaro dadka qaar waxa ay leeyihiin si qarsoodi ah dowladaha qaar ayaa qorsheynaya in bisha dusheeda dunida ay ka maamulaan waxa halkaas laga dhisi doonaa sida ay dadka qaar ay leeyihiin xarun askar oo military ah balse waxa hubaalah in bisha dusheeda hay'adda NASA cilmi baaris dheer iyo sahmin in lagu sameyn doono waxaana halkaasi laga soo qaadi doonaa dhagxaan iyo ciid iyo waxyaabo kale balse bilowgii 2024ka qof bani aadam ah inta aanan halkaa loo dirin ka hor waxaa lagu tijaabin doonaa rokeedyada qofna uusan wadin haddii lagu guuleysan karo in halkaasi toos ah looga degi karo ama in kale si loo tijaabiyo waxaana la qorsheynayaa tijaabooyinkan in loo sameeyo dhowrka bil ee soo socda ama 2021ka gudaheeda Y chromosome oo kamid ah koromosoomyada jinsiyada ayaa isbuucii u dambeeyay koox cilmi baarayaal waxa ay ogaadeen inuu qabto shaqo ka badan tii awal loo heystay ah in jinsiyada canuga doon weyn uu ka qaato sida asalka waxaa la ogaa dumarka laba koromosoom oo XX ah in ay leeyihiin halka raguna Y koromosoom oo kali ay leeyihiin mar walbana jinsiyada waxaa kala soo jiray aabaha maadaama Y koromosoom uu leeyahay gobolo kala duwan oo Y koromosoom gudaheeda ah marka jiinka dib loo ay waxa ay seenisiyahanadu holgab ay ka dhigeen laba jiin oo Y chromosome gudaheeda ah waxaana la indhindhay in istaraayska iyo qalqal unugeed inuu ku dhacay cilmi baaraha arrintani ka faalloonayo waxa uu dhahay ragga iyo dumarka xanuunada in ay ku kala duwanaadaan waxa sababa waa Y chromosome Y chromosome-kani waxa uu door ka ciyaaraa habka unugu u shaqeeyo dumarka iyo ragguna marka physical iyo anatomic ahaanba kala duwanaanshahooda laga soo tago waxa ayba ku kala duwan yihiin habka unuga ilmacaagtada xitaa u shaqeeyo sidaasi darteeda COVID-19 marka dumarka laga soo tago viruska waxa uu dilaa ama ku badan ragga sababtoo ah Y chromosome ayuu viruskani si toos ah COVID-19ka ula xiriiraa waxaana marka lagu baqaaway in gabar aysan noqon karin nin ninna gabar uusan noqon karin hadalhaynta isbuucan u dambeysayna cilmi baaristani kadib dadku waxa ay leeyihiin dumarka feministiga ah ee rumaysan ragga iyo dumarku in ay simanaadaan argumentiskooga cilmi baaristani ayaa bungbung ugu filan koox ka tirsan jaamacad da tumen ee ruushka ayaa waxa ay shaaciyeen in ay soo saareen daawo antibiyootig oo u fiican cudur walbo xitaa xayawaanada in lagu daaweyn karo daawadani ayay saynisyahanadu sheegeen sida lagu faafiyay wangeeska applied biochemistry and microbiology antibiyootigani waxa uu si qaas ah awood xoogan u leeyahay cudurrada bakteeriyada iyo fangiga taariikhda bani aadamka guulaha ugu waaweyn ee dhanka caafimaadka waa soo saarista daawada antibiyootiga inkastoo daawadani xogteeda mawduuc kale ay tahay haddana khubaradani waxa ay sheegeen tijaabooyin kadib in dunida ay u soo bandhigi doonaan daawadani antibiyootiga qof walbana antibiyootigani cudur walba uu isticmaali karaa bilaa dhakhtar
جامعه كاليفورنيا ايا waxa ay cilmi baaris ka dib ay sheegtay in hurdada maskaxda ay u fiican tahay si qaas ah cilmi baaristani waxa looga hadlay ciyaalka yaryarka ah iyo hurdada waxaana loogu digay cilmi baaristani waalidiinta inta badan ciyaalkooda hurdada ka soo toosiya maskaxda dhammaan xayawaanada iyo bani aadamku wixii qaladaad neerfaha iyo hidaa iyo wax walba ee ka qaqdamay dib ayay maskaxdu u soo saxdaa ama ay u nadiifisaa qaladaadkeeda xilliga qofku uu hurdayo sidaasi darteed hurdo la'aan qofka inuu noqdo ama in hurdada lagu kala jaro ama si xun qofka loo toosiyo wixii albaab u furmi karta ayay leeyihiin cilmi baarayaashu dhaawac maskaxeed qofka inuu ku dhaco waxaana cilmi baarista sidoo kale lagu sheegay ilmaha yaryarka ah maskaxdoodu marka ay yaryihiin waxa ay ku jiraan marxaladda maskaxda iyo neerfuhu ay kobcin lahaayeen canuga xilliyadani waxa uu la kulmi karaa problemyo badan oo dhanka maskaxda ah sidaasi darteeda mekaanisimka difaaca jinka canuga xilligani waxa uu galaa hurdo aad u qoto dheer si qaladaadka dib looga saxo waalidka haddii uu arka canugoo in badan hurdaya waa inaysan qalad ama cillad kale u fahmin tani waxa ay tilmaamaysaa caafimaadka canuga qofka weyn waxa uu ugu yaraan uu u baahan yahay inuu hurdo hurdo caafimaad leh muddo 7 saac ilaa ba canuga yarka ahna muddadani laba jibaankeeda ama in ku dhow maximum ahaan waa inuu hurdaa.